waa xuska quraan akhriska iyo ducada shahaadadii gobolka banaadir kulankan waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka culimada diinka Soomaaliyeed mas'uuliyiinta maamulka gobolka banaadir qaybaha kala duwan bulshada ehelada marxuumiinta ku geeriyootay qaraxa ismiidaaminta ah ee lagu dilay madaxda maamulka gobolka banaadir ugu horeey duqii muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka banaadir marxuum injineer Cabdiraxmaan Yiriiso xuskan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta muasada macallin nur waxaan halkaasii lagu soo bandhigay taariikhda iyo waxqabadka dadkii ku geeriyooday qaraxaasi ugu horeen waxa madasha ducada hadallo dardaaran iyo duco isugu jira ka jeediyay khaliif Cabduqaadir macallin nur maxamed siyaad oo ah khaliifka muasada macallin nur bihii ugu dambeeyay waxaagu halkan ahayn muddo nus ah gudaheedana markuu naga tagay masiibadii aan dhacday masiib dheeraynayno marka quraankana waa akhrin doonaa insha allah dhowr qof oo ku qoran inay hadlaan dadkaasan siinayaa waxaan sheegayaa in wax aad looga xumaaday ahayn wax dhacay ilaahay waxa lagu baray waxa uu wanaagsan qur-aankiisa maanta marka inaanu qur-aan u akhrino oo aan dhahno ilaahay uu naxariiso cafi dalkeena nabad ka dhigi saasaan iskugu nimid dhinaca kale kulanka ducada ah waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiin hore gobolka banaadir madax uga soo noqday qaybaha kala duwan ee bulshada ehelada qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxaas iyo qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka soomaaliya oo kulanka ducada ka soo qayb galay waan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ayagoo waxba galaabsan ummaddooda u khidmaynayay ayaa tii rabbi ku timiday gacanka ka darana casuuqday weliba waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu aaminsan yahay inuu jannatu firdowsa gelayo sida uu shahiid yahay qofkii isku qarxiyey taasna waa nasiib darro qof muslim ah ee dukaado oo ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran qofkii aaminsan inuu dilkiisa ku janno tagaayo xaashaa lilaahi waaleyka xala tegay maxaa yeele rasuulaahi wuxuu leeyahay waman yaqtul mu'mina mutacamidan fa jazaahu jahannama khaalidan fiha radiallahu calayhi walacana waaxadda lahu cadaaban cadiima waxaan leenahay inta dhimatayna jannada firdowsa allah ugu bishaareeyo inta dhaawac ah oo hadda qaarkood nala hadlayayna allah uga dhagayo ummadda soomaaliyeedna waxaan ilaahay uga baryaynaa nabadgelyo iyo amni iyo israar inuuba ilaahay siiyo dhibka iyo dhibaatada kuwa inta ku wadana waxaan leenahay ilaahay maaragtay dhibkii oo ka soo hanuuniyo waxaan dhammaan shacabka soomaaliyeed maanta mar labaad u diraynaa tacsiyo waxaan la qaybsanaynaa xanuunkii qoysaskii iyo xaasaskii iyo walaalihii iyo caruurtii ay ka dhinteen dhammaan intay ku geeriyoodeen war meeshaan kama furno in dalood eeyo qur-aankii loo akhriyay ilaahay u aqbalo dad mujaahidiina oo gacan ka aqdaan ay gishay oo xafiiskoodii iyo gurigoodii lagu xasuuqayahay dad cadowa oo ilaahay ummaddan dhexdeeda ka beeray oo cadowa ayaa hela inta ka dambaysa allah ka badbaadiyo intii u dhimatay qaraxaasna allah u naxariisto eheladii ay ka tageen niman qaran bay ahaayeen heer qaran iyo heer umadeed iyo heer ehelba way ahaayeen intaba sabri iyo imaan allah ka siiyo xasuusta leedahaa hela runtii waxaa ka mid tahay qofka wanaagga uu ka tegay waxyaala aada u faran badan oo sidii hadda sheekh yuusuf oo gudmihii hore ahaa tilmaamaya runtii waa wax ku oora in intaanu ummada soomaaliyeed meel kastaa joogta ee maanta ay yihiin kuwa inuu gaara ka sako xasuusta ee horan akhriska mid ducadaada qeybkeeda leh mid kulleyba waqtigeeda leh xusuusna u ah wanaagna u ah qof kaste oo mootan in la gaarsiiyo meel kastaba ku geeriyooday ducada loo badiya inay tahay wax kulleyba kool ugu dambeyn waxaa kulanka ducada soo xiray gudoomiyaha gobolka banaadir duqa muqdisho cumar maxamuud cumar finish oo bedelay injineer cabdiraxmaan cumar yiriiso iyadoo weli dadka ay la sii ilmeynayaan xanuunkii ay xambaarsanayd dhacdadii lagu dumiyey iftiinkii muqdisho marka culimada halkan isugu timid mas-uuliyiinta waa uuda duceynaynaa dhammaanteen
marxuumiinta halkan ku sawiran oo maantii xasuustooda aan isugu nimid inaan ugu ducayno. Mas-uuliyiin badan ayaa gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyaba ay cadowgu ka laayeen, waa lawada og yahay. Dhammaantood allah u naxariisto, aan u wada ducayno dhammaantood, cadowgeennana aan garanno, aan meel uga soo wada jeesanno biidnillaahi alkariim. Intaas ayaan rabaa inaan idhiiraado. Wabilaa tawfiiq. Allah u naxariista injineer Yariiso waxa uu ahaa mas-uul hari habeen u taagnaa sidii dib ugu soo kaban lahayd caasimadda Muqdisho ayna ula jaan qaadi lahayd caasimadaha kale ee dunida horumaray. Cabdixasaan Guule, Shabelle TV.